sida loo xoojiyo xiriirka iniga dhexeeya adiga iyo caruurtaada. Kow, waxaad uga sheekaysaa sheekooyin ama waxaad u akhridaa buugaag xiiso leh. Sheekooyinka xiisooyinka leh waxay kordhiyaan in ay calaaqada iniga dhexeysa ama xiriirka iniga dhexeeya adiga iyo caruurtaadu xoojiso, iyo waxay kordhisaa luuqadooda. Luuqad kasta ay ku akhrinayaan waxaa kororta kelmadaha ay yaqaanaan, iyo waxay helaan inay wax badan ka ogaadaan caalamkan inagu wareegaysan. Labo, waxaad mar walba badisaa haddii aad khaladaad kaa dhacaan. Matalan, haddii ilmahaagu wax kuu darsaday oo aad soo ilowdo, hadday banaanka wax kaaga dalbadeen inaad uga keento aad soo ilowdo, been ha u sheegin. Mar walba waxaad kula dhaqataa runta. Sidii ay wax u dhaceen u sheeg. Runta isku sheegidda adiga iyo ilmahaagu waxay kordhinaysaa xiriirka iniga dhexeeya. Saddex, ilmahaaga marnaba ha ku khasbin waxyaalaha ayna jecleyn inay sameeyaan. Matalan, waxaad haysataa ilmo badan ama wiilal badan oo midkood uu jecel yahay inuu kubadda ciyaaro, midna uuna jecleyn inuu kubadda ciyaaro. Marka khasab ha kaga wada dhigin kulligood inay wax isku siya sameeyaan, waayo ka aanan jecleyn wuxuu sameeyo. Haddaa ku khasabtid, waxay dhalinaysaa halkaas khalkhal inay soo gasho xiriirkiina. Nambar afarku wax weeye, ammaan oo ilmahaaga dhiirigelinta ku badi marka ay guul gaaraan ama ay wax ay mar walba isku dayiyeen ay ka guul gaaraan. Nambar shan wax weeyaan, mar walba ilmahaaga ka warayso heerka ay marayaan iyo waxa ay qabtaan. Haddii ay maantoo dhan kaa maqnaayeen markay soo noqdaan, waxaad weydiisaa sidee bay maalintiini ahayd, maxaad soo samayseen, su-aalaha ka badi. Nambar lix wax weeyaan, inaad isla cuntaysaan oo mar walba aad waqti wada qaadataan. Taasi waxay abuureysaa inaad xasuus fiican iyo xasuus fiican inii samayso xiriirkiinana ay adkayso.